raysa waxa salaamaya wasiirka dibadda iyo wasiirka xigeenka ee wafdiga kale ee dhargeysa ka yimid macallinta sare sheekh albaladka culimada kale sheekh xasan dahay iyo dhamaan xildhibaanada ee iyo bahda jaamacadda eelo university ee hawshan ee hormoodka u ah iyo ee qof kasta oo ganacsada ah sida qolooyinkii laga dhawaajiyay somtel oo kale iyo salaadiinta waxaan idinku salaamayaa horta dhamaanba marti sharafta kasoo qayb gashay munaasabadan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu farxad bay ii tahay anigoo waxay igu tahay sebankan dhulkan anigu joogee mas-uulka ah wixii yaraa la taagaba waan iska sheeganaynaa waxaan odhanaynaa waktiga jaamacadaa la sameeyey eelaa la sameeyey dariiqyaa la sameeyey waxaasoo dhan ba waxaanu ku darsanaynaa argiifiyada taasi farxad bay noo tahay khaasatan anigana way ii tahay dadka gobolka ku noolna way u tahay kuwa degmada ku nool way u tahay dhallinyarta soo koraysa ee la kowsatayna way u tahay dhul loo sii dhisay oo loo sii hagaajiyey inay la soo kulmaanna iyaguna inay qaybtooda ka qayb qaataan oo aanay dhanka shaqada uun ka eegina dhanka kale inay ka eegaanna way tahay horta wixii jaamacaddan eelo waa soo dhoweynaynaa sidii aanu dhidibada ula taagi lahayna kolley qaybteedii waanu soo qaadanay wixii dambena waanu ka qayb qaadan doonaa oo sidii dhulka loogu sharciyeyn lahaa iyo sidii maxaa yeelan cashuur dhaaf loogu sameyn lahaa oo dhan waanu kala soo shaqaynay inta dambena waanu kala shaqaynay laakiin mid un baanu ku yara dardaarayaa oo had iyo jeer sheekh xasan nambar dhowidu ka dhawaajiyay masiibo waxay nagaga dhacday wax kasta oo qurux badan aynu dhisayno jiidka waxba inaga soo eegayo oo inale jiidkii iyo adigayna waxba inii dhexay waar beera iyo dhul doogle iyo dhul baarkina daahidiin dhexeeyaan saasay meesha ku yar qurux badnaanaysaa haddii waddada uun lasoo galo markaaba waddada uun lasoo duldego dee waxaynu dhisayna macna ma samaynay marka in taladii isagoo qofku dhulkii isagu iska leh annaga waddadu cabir bay leedahay cabirka la sameeyey naqshadana way ugu taallaa dariiqa 20 mitr laakiin inay inta loogu talagalay inka dariiq waa 30 mitr weeyaan waa 30 mitr gebigiisu laakiin iyagu inaad dib uga yar dhacdiino dhul doog le intaad ku yara beertaan muuqaalka jaamacaddu ay soo baxdo oo aan baarkina lah oo baabuurta la dhigan karo waayo mustaqbalka hadhow waxay noqonaysaa maxaa yeedaanay dee boardin oo kale noqon karta meelo iyo noqon kartaa taa waxaan leeyahay waan idinku dardaarayaa guud ahaanna waan ku dardaaraynaa maxaa yeedaanay dadka wadooyinka inay culimmadu iyo in badan buu sheekhu kala hadlay iyo salaadiintuba waxaad yar moodaa arrintahay inay arrin yaroo dhib ay nagu tahay imika waddada jaamacadda iyo isku xidha camuudiya airbootka la sameynaya bisha 10-keedaa loo qabtay dee inteenan uunbaa qof ka midii ka soo baxaa intaa jidka u dhaxaysa dee intii xoog lagu marin lahaa ee effort kale iyo kharash kale iyo ciidan ku bixi lahaa dadku inay waar wixii ka furta oo labada gidaariya inay waxba u dhaxayni ayaa maxaa yeedaanay dhibi ka joogtaa imika iska rogoy ba halkan yaacayay magaaladii gudaheegiiba carra ku qurayaanoo waddooyinkaanu ballan qaadnay kontroolka iyo iyaa 20-kan cishee imika soo socda haddii ilaahay idhaahdo daamurkaa naga yaraadi inaanu ku dhammaystirno ayay ku dhowdaho labadan waddo iyo tii hore inay isku xidhmaan oo markaa inay yacno dadku ta kale jaamacadduna way bilaabmaysaa jaamacaddu xagga jaamacadday kasoo bilaabaysaa agreementkii iyo heshiisyadii iyo alaabtii way yimaadeen bacdaadkii inkastoona halkan dee qalab badanay noolin waxaan idinku adkaynayaa dhammaanba anoo munaasabaddan uga faa'iidaysanaya yacnaa waxyaalaha wanaagsan inaynu ka wada shaqayno aan la odhanino dee xoog lagu dayin inaan lagu dayo waxaa ka fiican in talo la yidhaahdo qof walba qofka kale ku waadiyu yidhaahdo war dib uga joogso ka noqo oo dee lagu qabsado mas-uuliyaddiina wada saar dhaato haddii kale aad tidhahdi inuu dowladdii hoosaa waddadana bixisa annagu sida loo bixiyo waa naqaanaa idinkuba idinka imanaysaa bixintu marka idinku had iyo jeer nagala dadaala cadceed baa la taagan yahay waxaanu leeyahay ilaahay khayra ka dhigo allaha barakeeyo waqti fiican bay kusoo beegantay meel fiican bay kusoo beegantay munaasabad fiican bay kusoo beegantay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismi illaahi raxmaan iraxiim waxaan u malaynayaa quraxna waan taagannahay in badan hadalkiina khibradeed waa la yidhi waxaan marka horese salaamayaa dhammaan wafdigay noga yimid maxay ahayd ee arkaysa oo wasiirka dibdejinta darzaaq
كسماء وزير كوحبرشة السلام كان وزير حجينكا وفدي كوميشن تعليل تسارة علماء ودينكا وتلياشا حقا محايدة تعليل مدحوينها علماء ودين تسارتين تدمان وحان تكون صلاة وصلاة السلام والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ودي وحويا ما انت مال الخير له وايو وحن سكون نمد شاما عدي إلو لقح دي قيدي يدو إن بداكو شقين السي مغادة دحدي دارونتي إدك السابوي كوار نواجي السي إن ميشا سي جامعة داسي كل كلا إيجا مهمة ديدا يو وحسو سار كيغا أيو باحن القفل حوا ما ميل بلارن أي دكتو وكفالسن ما أنت وحن نسيبونا ما أنت بوق عدي وروح ربطنيد هو خير كبدنيت سيدو شاه علمت شايف شاه عبد الله يو إني مارتي سود دكتي أنا قلنا ورد عين نو بركينا إن أدي أنا قدومي قبل كم واحد وحب كلا هذا مايو هرم برين تيدا إن تقال الحادين تيدا رنتي سيدو قدومي دكمة دون شاكي علمت ولن شاكتي وحان باوين تسومالان كعد سنة يا إنك سوق بكلان خيرك وحبرشة اللي جمال دكتو هاي هذي وحوي إن ما هميل بوري بوربو كله وميل سومال لاند وحرمار سوق خري وحن كبابني يا غف كستة إنه والد كستة يو غف كستة هو بعمشتري إنه خيرك عشان وحكو درصدو آخر هذا ميزان كحسنات كلها هوس هذيو هذا الكلام ما هو حاويا وان سلام يا سلام عليكم.